السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أقصد هذا بغداد أونلاين أكاديمي يو دبلوما ذا ليدرشيب أند مانجمنت. ما أنتوا ما أنتوا جو ريسي سو مركا ما أنتوا كله رنتي وما لين سو دوين وحربنا أن الفرصة أنا وقف هذه السنة أنا وقها الله إنه مجا بغداد أونلاين أكاديمي يو معمول كي معلمين تا دبلوما ذا رنتي أدي أد مهم وها سو مركا فيديو كان وحنا وطل قلنا رنتي إن إنه معلوماتك ku saabsan diplomada iyo waxyaabaha lagu baran doono iyo macallimiinta dhigi doonta iyo tafaasiil noocaas ah inaan idin ka siino insha Allah haddii Ilaahay raado soo dhawaada wa Baghdad Online Academy. Hadaba diplomadan sida idin ka muuqata waa diploma in leadership and management waxa dhigi doona macallin Daud Yusuf oo ah qofka idin la hadlaya iyo ustaad Maxamed macallin Yaquub insha Allah haddii Ilaahay raado. مرحبا روحان لينا سودو هذا كسر هذا بغداد أونلاين أكاديمي كسر هذا قام فوراً وانكفر حسنا هاي إن الدورتين بغداد أونلاين أكاديمي هي دبلوما ذا ليدرشيب أند مانجمنت ورنتي أنا سلاين هاي أقون بدن يحرف بدن إن تكاس بندون إن شاء الله دو إله هي هذا بوا ما هي بغداد أونلاين أكاديمي ده كان جرانين إنه نوع عصب وأكاديمي سوماليت وقاب أونلاين أكو بحش عشرة كورسوين توبريو تلوين تيله ayadu hadafka ay tahay marka in laga haqabti baahiya umada Soomaaliyeed hadeeyeen individuals hadeeyeen organizations ay u qabaan aqoonta yale iyo xirfada yale inay kasbadaan insha Allah duu Ilaahay raad diplomadan ayaa bixin doona laba macallin ayaa dhigi doonto oo kala ah Ustaad Daud oo qofkiina la hadlaya iyo Ustaad Maxamed Macallin Yaquub Ustaad Maxamed Macallin Yaquub wuxuu baajkiisa ku haystaa cilmiga economics wuxuu master ku haystaa economics sidoo kale master kale MBA Masters in Business Administration ayuu ku haystaa in ka badan 10 sano ee ugu dambeeyay wuxuu ka soo shaqeeyay organization kala duwan oo luntii leadership iyo managerial positions uu ka soo qabtay waxaan islaanahay in uu xirfad iyo aqoon dheer u leeyahay cilmiga maaraynta iyo hoggaaminta ustaadka wuxuu dhigi doonaa koorso kamid ah saddexda koorso ee diplomada ka kooban tahay oo ah koorsada ugu horeysa ee loo yaqaan effective leadership skills ustaadka waa certified TOT TOT waxa weeye trainer of trainees ama ba ay sheeg tadriib al mudarribin sida ay carabta ay dhahaan wa inspirer runti baraheena bulshada ee Baghdad Online Academy barnaamij isbuucle oo dhiirigelina runti kule videoyashiisa waxaad ka heli kartaan barta YouTube Baghdad Online Academy Facebook gena soo marka ustaadka waa runti nin dhinaca tababarida iyo dhiirigelinta iyo motivationka aad iyo aad ugu xilleer aqoon iyo xirfad ka kasbaday macaahid iyo jaamacado dawli ah soo marka waxaan isleenahay in xirfad iyo aqoon uu leeyahay cilmigan oo wax badan aad ka korsoon doonto insha Allah ustaadku wuxuu dhigi doonaa sidaan hore idin ku sheegay koorsada ugu horeysa ee la yaqaano effective leadership skills macallinka xiga ee dhigi doona diplomada qaybna ka ah waxa weeye Ustaad Maxamed Ustaad Daud Yusuf Maxamed oo ah qofkeeda la hadlaya masterkeyga iyo baajkeyga wuxuu ku saabsan yahay economics waxaan kaloo haystaa master kale MBA ah in business administration waxaan 10 sano ugu dambeeyay ka badanba ka soo shaqeynayay fieldiga maaraynta maamulida iyo macallinimada waxaan ka soo shaqeeyay jaamacadda waddanka gudihiisa iyo dibadiisa ku yaala xirfad iyo aqoon dheerna waxaan u leeyahay tababarida iyo dhigista iyo maaraynta iyo maamulida marka insha Allah waxaan rajaynayaa in aad wax badan iga faa'iidi doontaan idin faa'iideyn doono waxaan dhigi doonaa laba koorso oo kala ah effective problem solving and decision making skills iyo koorso kale effective management skills oo runtii koorsooyin aan marar badan soo dhigay jaamacadda dawli ah iyo kuwa Soomaali ku yaalana aan ka dhigay runtii waxaan isleeyahay marka khibradda iyo xirfadda sanayaal badan aan waxaad ku heli doontaan muddo kooban insha Allah hadduu Ilaahay raad koorsada marka waxay ka kooban tahay sidaan hore u soo sheegnay saddex koorso kala duwan diplomada leadership and management waxa ugu horeeya koorsada koowaad oo ah effective leadership skills oo inuu bilaabi doono ayada waxay socon doontaa 9 maalmood waxa ku xigi doona effective problem solving and decision making oo socon doonta 7 maalmood waxa ugu dambeeya effective management skills oo ayda laba isbuuc socon doonto so marka all together waxay noqon doonaan package 5 isbuuc ardayga uu ku qaadan doono diploma in leadership and management sida koorsada idin ka muuqata marka runtii waxa loogu talagalay koorsooyinka inay cover gareeyaan key aspects and areas of leadership and management so marka labada koorso ugu horeeya waxay xiriir la leeyihiin you know leadership ka
management skills runtii ayada waxay xiriir toos la leedahay managementiga, problemka labadaba u dhexeeya, because problem solvingka waa skill looga baahan yahay leaders and managers as well. So marka runtii qofka wuxuu cilmi aad iyo aad u dheer uu ka kasban doonaa labada saddexdaas koorso. Koorsada effective leadership skills ardaygu wuxuu ku baran doonaa waxyaaba tiro badan oo ay ka mid tahay waa maxay hogaamin, waa maxay sifaadka hogaamiyayaasha lagu yaqaano, waa maxay xirfadaha iyo aqoonta looga baahan yahay dadka hogaamiyayaasha, waa maxay hogaanka effectiveka ee wanaagsan, iyo culuum kale oo runtii la xiriirta hogaaminta. Koorsada problem solving decision making waxaa lagu baran doonaa xirfadda xalinta mashaakilka iyo go-aan qaadashada. Waa maxay mushkilad, mashaakilka noocyadood maxay yihiin, sidee go-aamada loo qaadan karaa, waa maxay qaababka istaabiyada iyo systemyada kala duwan iyo approachyada iyo methodologieska kala duwan ee go-aamada loo qaato, waan baran doonaa iyadana insha allah haduu ilaahay yiraahdo. Koorsada effective management skills runtii waxaan diiradda ku saari doonaa the four factions of management oo ah planning, organizing, leading and controlling. Afartaas shaqooyin looga fadhiyo maamulayaasha ayaan diirada saari doona runtii, anagoo runtii kaashan doono resources iyo materials aad iyo aad uga bogan doontaan insha allah haduu ilaah yiraad. Koos walba markay dhamaato waxay leedahay quiz loogu talagalay ardayga inuu isku refresh gareeyo aqoontiisi iyo xirfadiisi ku refresh gareeyo, anagana runtii ay noo noqoto system to check ardaygana la socdo ee casharada akhrinaya insha allah haduu ilaah yiraado. Waxaan aad iyo aad u aaminsannahay inaad aqoon dheer iyo xirfad badan aad ka kasban doontaan insha allah. Koorsada shan usbuuc soconaysa, telegram channelka lagu qaadan doonaa, subaxdii alasida la soo dhigi doonaa cashurada, kama dambeysa halka saciber ka horna waxaan jecelnahay insha allah inaan soo dhigno. Diplomada waxay leedahay shahaado ah diploma in leadership and management. Ardayga shahaadada u mutaysto marka waa inuu quizyada ka wada shaqeeyo, saddex quiz weeye koors walba oo markay dhamaato quiz ayaa jiri doona insha allah haduu ilaah yiraahdo. Ardayga marka assignmentigaas ama quizkaas inuu ku shaqeeyaa waajib ah. Soo marka telegram channelka ardayga waa inuu la socdo casharada uu daawado videoda iyo PDF-ka. How to succeed in this course, sideen koorsada ugu guuleysan karaa? Kow, waxaa looga baahanya ardayga runtii inuu time u helo casharada la qaadanayo, very important way. Ardayga haduu casharada usan daawanin, u dhageysanin, ka boganin, de runtii sababta meesha u yimid iyo sababta uu lacagta u dhiibtaba iyo koorsada uu iska diiwaangeliyay halkaa, de meesha waa ka baxaysaa. Marka waxaa muhiim ardayga marka inuu time iyo effort u geliyo sidii allahu lmustacaan casharada u fahmi lahaa oona uga bogan lahaa insha allah. So marka casharada any time available, anaga early in the morning ayaan soo dhigaynaa, any time available ardayga uu ka bogan karaa. So marka waxaa laga doonaya ardayga un just to make the necessary efforts, dadaalka loo baahnaa inuu sameeyo, so that ishek muxuu ahaa casharadii uga bogdo. Wixii su-aalaad qabtaan oo ku saabsan casharada waxaad nagala soo xiriiri kartaa wasaab nambarka shaashada idinka muuqda, halkaasuu su-aalihiina ayagoo cod duubana noogu soo hagi kartaan, and insha allah waxaanu ku dadaalaynaa as soon as possible inaan idinku soo jawaabno biidn illah subxaanahu wa tacaala. Ugu dambeyntii waxaan ilaahay ka codsanaynaa oo aan ka rajaynaynaa inuu noo fududeeyo hawshaan, idinkana idin fududeeyo inaad wax badan ka faa'iidaan. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.